محينو كو غان كرنا قصادة جعيل كاهي اي غلافتين علادها كالوصن باريغا سومالي لان مدوين كيو قدن بيسي وحاسوا بدنا يي حبلها كسو موغانا يجيدها هوري بقداركين يسيد اوكالي قولي لغود اي كاترسان عيدا مدى SSB كواسي او سي رسمي اوچوغا فوريمها هوري نسوين بدن ايا حدبها الكاسي كدوغان او مركي اي هو انتا مغالد الله سعانو دولان كاقاوان كسو قادي ديگا مداسي ayaa waxa isbedelay dareenka shacabka dhalinyaro xoogan ayaana iska xadiriyay jiidaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamadu sidoo kale waxa go'ay xiriirdadii ka dhaxayay hablaha iyo inamada ka soo kala jeeda labadan deegaan warbaahinta xogogaa loo dabagal iyo baaris dheeraad ah ku sameeyay dhacdooyinka ay sababtay colaada ka aloosan gobolada bariga Soomaaliland ayaa waxa aanu khadka telefoonka kula xiriirnay Jilaan Cabdirejo oo iyadu go'aankaasi qaadatay sida oo kalena soo gabagabeysay xiriir ay muddo dheer la lahayd inaan ka soo jeedo deegaamada bariga Sool. Cabdirejo oo lagu bartay jiliinka riwaayadaha iyo sida oo kale ka qoslinta dadka ayaa waqtigan haadirka ka mid ah ciidanka SSB ee jiita qoriluud. Ugu horeyntiina waxa aan weydiiyay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay iyo diyaar garowgii ciidanka SSB ee halkaasi ka socday. waataay in adigu maadaama aad inaan tahay arimahaasi miyay ku wanaagsan yihiin inaad ku dhaxmilanto maadaama aad deegaanka doonto aad ka gursan karto bariba walaalow ninka waxay u eegtay in kala baxay qofka soo deegaanka kaga gurtay ila aan u talaaqay cadawga saadadkeed ayaa anigu ku samayn inaan kaysa qaar u dhashay waataay dhawaan in adiga oo jooga baad muqaal iska soo duubtay degmada buu hoodle oo sidoo kale ku kacsan xukuumadda madaxweyne biixi markaasi ma inaan kaas aad isjecleydeen baa ku marti geliyay walaalow waxaad maatanbay tiraasay in badan baa la weydiiyay waa kaaga jawaabay isacdalla ortama ka horeysa xukuumadda Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland waa karalaba anigu saacadana ku hadlayay waxa ahayd mucaarad laakiin waxaanay gabar qarankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda iyo ciidankeeda barbar taagay madaxweynaha Soomaaliland ma waarayo ee waxa waaraysa ciidda calanka iyo ciidanka xaqa la saaran dadka shacabka iyo xukuumadda iyo qaranka xukuumadda waa lagu mucaaradi karaa laakiin qaranku way wadaleen waayahay imi sahab lood baa ku joogtaan iminka oo ku jirtaan ciidanka SSB oo mujaahidiina xamlaha ciidanka SSB waa aman baqna dhammaantood way joogaan waxaanay ka dagaalamayaan fulimaha dagaalka laakiin dekolla inteeda warkigooda la garanaya waa xoog iminka hadda u saamayn badan oo jooga qoruud aniga ee nuura yar waayahay nimco dadku waxay is weydiinayaan kolleyba habluu dee qori ma qaataane talo ma bariiskay karisaan nimco xagee shaqo noocee baad ka qabataa ciidanka SSB gudihiisa waxa shaqada maanta laga kaaraha ama bariis ahaato ama afa ahaato ama gacan ba ahaato saddexda waxaan ka dagaalamaya ciidankayga bariiskan korinaya asla ka dagaalamaya gacanta ka dagaalamaya wax maanta ii soo aan ka hadlay ma jirto wax ka soo ciidankayga SSB aan ku taageeri karo ama qadiyan ahaato ama qori ahaato ama gacan ahaato ma ilaahay ka akoodan taagan waayito sayinaad inaankii xiriirka u goysay ma laga yaabaa inaad isku noqotaan haddii deegaamadani ay nabdaan oo wadaagtahay ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa hablaha kula midka ah iyo sida oo kale dhalinyarada Soomaaliland ee waqtigan xaadirka ah aan ka midka ahayn ciidanka midaniga maanta waa maalintii qoriga anigu waxaan hay haween haddana jiidahayga iyo furimaha dagaalka mar kama maqnin waxaan ka codsanayaa maanta waa maalintii dagaalka in laysku soo xaadiriyo furimaha hore ee dagaalka hablo iyo inamada bulshada ninkii ay raacistay raacisa soomaaliland waxaan leeyahay calanka soomaaliland ciiri maayo
انت عايزه بره هيسال لك تشوفه لك عدد بيتا وانا خصوصا هاي عيد عيد خير جانتي سال يا ريا ضال خصوصا هاي ما صار هاي سوي ما هذا قال كايا يا بلنا كيف كان انك بدلنا